madaxweynaha Soomaaliland ayaa dhanbaal tacsi waxa uu diray shacabiga Jabuuti iyo madaxweynaha waddankaasi. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixa Cabdi ayaa isagoo ku hadlayay magaciisa ka dowladda iyo ka shacabiga Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu dhanbaal tacsi u diray qoyskii, qaraabadii, eheladii, asxaabtii iyo shacabiga reer Jabuuti ee uu ka baxay alla naxariista Jeneraal Firdaws oo ka waraabiyay marxuun Sacad Cumar Gelle oo ahaa maamulaha degmada Jabuuti kuna geeriyooday maanta dalka Faransiiska. Waxaanu madaxweynuhu si gaar ah uga tacsiyeynayaa geeridaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Gelle oo marxuunka ay walaalo ahaayeen. Waxaana uu madaxweynuhu marxuunka looga baryay naxariista Jeneraal Firdaws uu ka waraabiyo qoyskii, asxaabtii, qaraabadii, eheladii iyo shacabiga Jamhuuriyadda Jabuuti uu ka baxayna uu samir iimaan saadiqa ka siiyo. Waxaa tacsidani ku saxnaa afayeenka qasriga madaxtooyada Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamac, calaqa macar telefishinka badda cas, Hargeysa, Soomaaliland. Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti qofkii duulimaad wacan oo lagu dakeeyey degdegsiiyey rabayow ma diyaaradeenani dalabkiina geysaan durba tigir haleeshaan dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuuti iyo Hargeysiya ducdeediiyo boosaaso dacalkiiyo xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliya diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti. Shirkadan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxo leh. Air Jabuuti tayara ka dooritay mi biso marxuli tayaray. Je choisis Air Jabuuti pour son prix abordable et son service avec ses clients.